kusodhawaada warka duurnimada aan sida midiga fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarku meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo arbaca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah mucaaradka dawladda federaalka Soomaaliya oo loo diiday inay adeegsadaan wadada hormarta filla Soomaaliya isla markaasina farmaajo faad yaasin ayaa gabi ahaanba gawaarida mucaaradka mamnuucay xubnaha mucaaradka ku ah dawladda federaalka Soomaaliya ayaa laga mamnuucay inay adeegsadaan wadada ku tiidsan madaxtooyada Soomaaliya ee kilomitir eber ilaa kilomitir afar ee magaalada Muqdisho ila ku dhow laamaha amniga madaxtooyada filla Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in amarkani uu jiro kana soo baxay agaasimaha hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasin Xaaji Daahiri madaxweyne farmaajo xubno ka tirsan mucaaradka gaar ahaan kuwooda ugu miisaanka culus oo laga celiyay wadada hormarta madaxtooyada ayaa hadda adeegsanaya wada kale oo ku dhow taas oo geynaysa Leedo ilaa deegaano kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho xubnahan ayaa hadda deegaansanaya agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho halkaas oo si weyn loo ilaaliyo madaxweyne farmaajo Fahad Yaasin ayaa looga digay in ay dalka ku celiyaan 1991-gii xilli dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda isla markaasina filla Soomaaliya gabi ahaanba 900% ay ku kacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradka ama siyaasiyiinta ugu culus dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo Fahad Yaasin ayaa waxa ay doonayaan inay filla Soomaaliya gudaheeda wax walba ay ku sameeyaan dalka haddii uu burburayana ee wax naxdin ahay ka muujinaynin dhinaca kale madaxda rugda ganacsiga oo ku gacan seeray sharci darana ku tilmaamay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya maamulka rugda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadii ay ku kala dirtay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya kadib kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa shalay kala dirtay maamulkii rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxayna si ku meel gaar ahi loo magacaabay xubno kala matalaya shirkadaha waaweyn ee dalka shantii sano mar ayaa la doortaa hoggaanka sare ee maamulka rugta ganacsiga waxaana doorta ganacsato wasaaraddu goobjoog ayay ka noqotay wasiirka waa uu ku degdegay warqadda ka soo baxday xafiiska ayuu yiri guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdi Abshir Dhoore ayaa sheegay in wax lala yaabo uu yahay warka ka soo baxay wasaaradda ganacsiga waa nasiib darro in sanad kasta aan ka jawaabno warqad uu soo saaray wasiir aan 3 bilood shaqaynin waa culays cusub oo sharci ahay waxaana ka codsanaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha in arrinkaasi dhab ahi loo baaro oo la raadiyo waxa wasiirku ku sababay tallaabadaasi foosho xun waa markii 3aad oo rugta ganacsiga sidaan oo kale loola dhaqmay ayuu yiri Cabdi Abshir Dhoore wareegtadii lagu kala diray xubnaha ee ka soo baxay xafiiska wasiirka ganacsiga ayaa Cabdullaahi Nuur Cusmaan oo ka tirsan Hormuud loogu magacaabay guddoomiyaha rugta halka Cabdiweli Maxamuud Warsame iyo Cali Xasan oo ka kala socday Samtel iyo Almoha General sida ay u kala horeeyaan laga dhigay guddoomiye ku-xigeenno maamulkan oo ah mid ku meel gaar ahi ayaa loo qabtay inay muddo 6 cisho ku qabtaan doorasho dhinaca kale koonfur galbeed oo ku dhawaaqday go'aan ku saabsan ciyaartooydii la dhaawacay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa sheegtay in falkii lagula kacay ciyaartooyda koonfur galbeed uu ahaa mid si ula kac ahi loo sameeyey isla markaasna la wada ogaa shir jaraa'idu warbaahintu qabtay ayuu ku sheegay in arrintani kaliya ay ahayn mid u gaar ahay ciyaartooyda reer koonfur galbeed waxaana uu dalbaday in baaritaan dhab ah lagu sameeyo waxa uu wasiirka hadalkiisa intaasi ku sii daray in haddii aan wax laga qabanin in aysan ka qaybgeli doonin koob ay martigelinayso gobolka Banaadir sidoo kalena Muqdisho ka saari doonaan ciyaartooyda koonfur galbeed ee ka ciyaarta gobolka Banaadir ayuu yiri wasiirka kadib markii ciyaartooydii darad lagu dhaawacay markii ay ciyaartii dhammaatay isla markaasina gabi ahaanba la jajibiyey ayay ka caroodeen reer koonfur galbeed xog xasaasi oo kulan qarsoodi ah oo Muqdisho ku dhex maray Sheikh Shariif iyo taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasin ila xog ogaalahay oo ka tirsan xisbiga himilo qaran ayaa inoo xaqiijiyay in ay magaalada Muqdisho kulan qarsoodi ah ku yeesheen taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasin Xaaji Daahir iyo hogaamiyaha xisbiga himilo qaran Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo inta uusan caasimadda ka duulin ka hor kulan la yeeshay wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda dalka iyo arrimaha ugu dambeeyey ee soo kordhay gaar ahaan qalqalka amniga ee dalka ka jira balse xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in Fahad Yaasin uu Shariif oo ka mid ahay musharaxiinta mucaaradka miisaanka culus leh uu kala hadlay sidii uu ugu qancin lahaa guddiga doorashooyinka qaranka una taageeri lahaa arrintaasi
mid ka mid ah xubnaha xisbiga himilada qaran oo magaciisa diiday in la shaaciyo ayaa sheegay in kulanka labada masuul oo socday ku dhawaad 2 saacadood ay kaga wada hadleen marxaladda dalka uu ku jiro iyo siyaasadda lagaga saari karo shacabka walwalka ay ka qabaan mustaqbalka dalka iyo caqabadaha doorashooyinka ku gadaaman ee ka imaanaya mucaaradka dawladda federaalka Soomaaliya ka soo horjeeda Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo lagu tiriyo ragga ugu miisaanka culus cudud ciidanka ku leh dalka ayaa si weyn uga horjeeda qorshaha dawladda federaalka ku wajahayso doorashooyinka dalka wuxuuna marar badan ku goodiyay inay saarayaan dawladda uu hoggaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka siyaasadda la socda waxay qabaan in Madaxweyne Farmaajo iyo Fahd Yasiin ay qar ka tuurayaan dalka isla markaana wadin xal lagu gaari karo doorasho loo dhan yahay isla markaana raali laga wada yahay kulanka Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo Fahd Yasiin ayaa ku soo aaday xilli musharaxiinta mucaaradka ku sugan yihiin magaalada Garowe ee ka dhacay shirka looga hadlayo arrimaha dalka gaar ahaan marxaladda kala guurka ah kaas oo ay soo qaban qaabisay mahadka Heritage si kastaba ha ahaatee shalay inta uusan Sheikh Shariif ka doonin Muqdisho ayuu kulan xasaasi la qaatay Fahd Yasiin ayaa ku dayay inuu aqbalo doorashada dalka isla markaana Sheikh Shariif ayaa gaashaanka u daruuray kulankiina natiijo la'aan ayuu ku soo dhamaaday dhinaca kale wasiir Bayle oo qaramada midoobay kala hadlay arrin la xiriirta doorashooyinka dalka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa faahfaahin ka bixiyay shir uu aaladda fogaan aragga kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan qaramada midoobay kaasi oo ay kaga wada hadleen dardargelinta hoggaanka doorashooyinka hanaanka doorashooyinka ee dalka 2022-ka Bayle ayaa si gaar ah qaramada midoobay kala hadlay kharashaadka ku baxaya doorashooyinka dalka oo intooda ugu badan ay bixinayso beesha caalamka sidoo kale wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in laga wada shaqeeyo howlaha lagu hormarinayo hanaanka dawladda Soomaaliya waxaan shir muhiim ah oo ku saabsan qarashaadka ku baxaya doorashooyinka qaranka la yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan qaramada midoobay iyadoo ay shirka igu wehelinayaan qaar ka mid ah madaxda wasaaradda maaliyadda dalka waxaan naga go'an in aan si wadajir ah uga wada shaqeyno howlaha lagu hormarinayo hanaanka dawladnimada ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa hore u shaaciyay in qiyaas ahaan doorashada dalka ay ku bixayso 14 milyan oo 10% una dhiganta 4 milyan laga rabo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya halka inta kalena ay bixinayso beesha caalamka Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha taas oo ay weli isku fahmi la'yihiin dawladda iyo mucaaradka dalka ugu culus